halkani waa wadanka TV qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid ah dowladda Qatar waxay ballanqaad weyn u samaysay dowladda Soomaaliya xilli la galayo waqtiga doorasho oo xasaasi ah haddaba ballanqaadka weyn ee dooxa markan ka soo yeeray muxuu yahay dowladda Mareykanku dalab xasaasi ah ayay hor dhigtay xafiiska ra'iisul wasaare Roble jawaabtana waqti kooban ayaa loo qabtay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya beesha Habargidir waxay soo bandhigtay tallaabooyin ay qaadayaan haddii ahlu sunna ay si toosa u imaan weydo miiska wada hadalka ee dowlad goboleedka galmudug xilli taageero rasmiya ay la garab istaageen madaxweyne axmed cabdi kaariyo qoorqoor turkigu waxa uu markan si toosa ugu hanjabay hadallo ad adagna u jeediyey laba dowladood oo ay isku hayaan dhanka siyaasadda isla markaana xilligan heshiisyo kala duwan kala saxiixday qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayagee aan ku bilaabo dowladda Qatar waxay ballanqaad weyn u samaysay dowladda federaalka Soomaaliya xilli lagu guda jiro waqti doorasho oo xasaasi ah. Safiirka Soomaaliya ee Qatar ayaa waxa uu kulan toosa la qaatay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo la rumaysan yahay inuu yahay nin Qatar aad ugu dhow, isla markaana ay dowladda Qatar aaminsan tahay tallaabooyinka wax ku oolka ah ee inta badan u qaado. Siyaasigan oo aad caan uga ah Soomaaliya isla markaana dhanka sirdoonka aad ugu sarreeya ayaa waxaa kulankan uu ahaa mid albaabadu ay xiran yihiin, isaga iyo safiirkuna si toosa ayay uga wada hadleen arrimaha masiiriga iyo tallaabooyinka muhiimka ah ee xilligan lagama maarmaanka ay tahay in la qaado. Xoga ka agdhow safaaradda Qatar ayaa waxay sheegayaan in Qatar xilligan ay doonayso in madaxtooyada Soomaaliya ay si toosa u bilowdo olo-olaheeda dhanka doorashada xilli waddanku uu ku jiro arrimaha doorashada islamarkaana aqalka sare doorashadiisu ay heer gabagaba marayso dhowaanna la filayo in la bilaabo doorashada golaha shacabka. Jubbaland 4 kursi ayaa ku maqan aqalka sare, Hirshabeelle iyo Galmudugna min 2 kursi ayaa dhankooda laga sugayaa. Guud ahaanba kuraasta kale ayaa u muuqda hadda kuwo si rasmiya u soo buuxsamay. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay isku diyaarinayaan mas-uuliyiinta iyo mucaaradkuba in doorasho si toosa loo aado. Fahad waxa uu la wadaagay Qatar himilooyinka iyo rajooyinka madaxtooyada Soomaaliya ay leedahay halka uu marayo olo-olaha sida qarsoon u socda ee madaxweyne farmaajo uu markan ugu ololeynayo inuu u tartamo madaxtinimada dalka. Waxa uu sidoo kale la wadaagay meelaha ay u arkaan in dulduleladu ay ka jiraan iyo waxyaabaha lagama maarmaanka ee loo baahan yahay. Safiirka Qatar waxa uu si toosa madaxtooyada Soomaaliya ugu ballanqaaday in markan garab istaag rasmiya ay u sameynayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Qatar ay mar walba garab taagan tahay dowladnimada Soomaaliya. Qatar waxay u aragtaa madaxweyne farmaajo oo meesha ka baxa inay tahay culays dhanka siyaasadda hoos soo kari kara maadaama xubnaha mucaaradka inta badan ay u janjeeraan dhanka Imaaraadka Carabta. 2017 Imaaraadka iyo Qatar waxay ku dagaalameen gudaha magaalada Muqdisho. Imaaraadka oo goobjoog u ahaa doorashada ayaana waxaa kaga adkaatay doorashadaasi dowladda Qatar oo iyadu garab istaag u sameynaysay madaxweyne farmaajo. Mar kale Qatar iyo Imaaraadku gundaha ayay isgelin doonaan waxayna ku loolami doonaan doorashada dadban ee ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Qatarna waxay hadda Fahad Yaasiin doonaysaa inay la kaashato sidii mar kale dhulka ay ugu jiidi lahayd safiirka Imaaraadka. Sacuudiga ayaa sidoo kale waxa uu ka mid ahaa meelihii ama waddamadii looga adkaaday doorashadii 2017. Daahir Maxamuud Geelle siyaasiga xilligan ah musharaxa madaxweyne ee ka tirsan midowga musharaxiinta waxa uu 2017 doorashadii farmaajo lagu doortay ahaa safiirka Soomaaliya ee waddanka Sacuudiga. Isaga ayay Sacuudigu inta badan kala xaajoonayeen doorashooyinka Soomaaliya. Cidda ay garab istaagayaan iyo cidda noqon karta madaxweynaha Soomaaliya, balse laba mas-uul oo Daahir Geelle u gudbiyay dowladda Sacuudigu labaduba markii codayntu bilaabatay ma yeelan natiijo sidaas u sii badan. Taasina waxay sababtay in dowladda Sacuudigu ay soo cayriyaan Daahir Maxamuud Geelle oo arkeen inuu yahay nin inta badan aan lahayn waayo aragnimo dhanka siyaasadda ama dhanka lafagurka siyaasadda iyo dalaalnimadeeda aan ku fiicnayn, iyaga oo doonayay inay helaan nin ka mira dhalin kara lacagaha xad dhaafka ah ee inta badan ay bixiyaan.
sidoo kale waxay suuudiyaanku si toos ah xilitan iyo xilligaasi u baadi goobayeen cidda beddelaysa daahir maxamuud geele laba safiir oo 4 sano ee lasoo dhaafay oo magacaabay madaxweyne farmaajo ayay laba jeerba soo celiyeen iyagoo u arkay inay yihiin xubno qadar urow isla markaana faa'iido badanaa u siin lahayd balse hadda safiirka ku sugan waddankaasi ayaa u muuqda mid weli u janjeera dhanka madaxtooyada Soomaaliya iyo madaxweyne farmaajo waxaana dowladda qatar markan ballanqaad weyn ay u sameysay madaxtooyada Soomaaliya waxayna fahad yaasiin u sheegay in wax walba oo dhaqaale ah oo ku baxaya ololaha madaxweyne farmaajo iyo wax u qabashada dadka inta badan garab istaaga dowladda Soomaaliya ay dowladda qatar diyaar u tahay isla markaana malaayiin doolar ay ku bixinayso taas beddelkeenna ay doonayaan in madaxtooyadu si habsami leh uga shaqeyso arrimaha doorashooyinka iyo ololaheeda sidoo kalena hor socod laga sameeyo qodobada taagan iyo waxyaabaha muhiimka u ah arrimaha doorashooyinka dalka fahad ayaana dhankiisa ballanqaadkaasi si toosa ugu soo gudbiyey madaxweyne farmaajo isaga oo sheegay in goor dhowa si toosa loo daafuri doono ololaha rasmiga ee madaxweyne farmaajo balse ololaha madaxtooyada ayaa hadda si qarsoodi ah uga soconaya gudaha dalka dowladda Maraykankuna waxay markan dalab xasaasi ah hor rigtay xafiiska ra-iisul wasaare Roble jawaabta ayaana xilligan waxaa si toosa waqti kooban looga sugayaa xafiiskiisa dowladda Maraykanku waxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ka dalbatay in si toosa loo qaado arrimaha doorashooyinka dalka Maraykanku waxay u arkaa arrimaha kale ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble inta badan uu ka hadlo ama diiradda u saaro in ay yihiin kuwa inta badan ka qayb qaadanaya dibdhac ku yimaada arrimaha doorashooyinka dalka waxayna dowladda Maraykanku u aragtaa shar wax walba aan doorashooyinka ahayn oo ra-iisul wasaare Roble afkiisa ka soo baxa waxay ka dalbadeen in ra-iisul wasaaruhu uu si cad u caddeeyo isla markaana u xaqiijiyo inuu ka shaqeynayo arrimaha doorashooyinka wax walba arrimahaasi ka soo harayna uu gees iska dhigo ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa ayay sidoo kale la wadaageen in diyaar uu noqdo inuu qayb ka noqdo kulamo lagu heshiisiinayo isaga iyo madaxweyne farmaajo oo markan Maraykanku si toosa uu gardaadin doono ra-iisul wasaaraha ayayna ka dalbadeen in jawaabta waqti kooban uu ku bixiyo ra-iisul wasaaraha xafiiskiisuna hadda waxa uu ka shaqeynayaa jawaabtaas iyo qaabka ay noqonayso xoguhu waxay tibaaxayaan sababta ra-iisul wasaare Roble uu shalay u booqday magaalada Barawe in ay tahay sababa la xiriira jawaabta uu ka bixinayo hadalkan ka soo yeeray Maraykanka iyo dalabka la hordhigay waxauna xilligan Maraykanka tusinaya in ra-iisul wasaaruhu uu diyaar u yahay arrimaha doorashooyinka iyo wax ka qabashadooda ra-iisul wasaare Roble ka hor kiiskii Grand Tahliil iyo khilaafka soo ifbaxay isaga iyo madaxweyne farmaajo waxa uu si toosa u waday arrimaha doorashooyinka isagoo booqanayay deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedyada oo doorashadu ay ka dhacayso balse maalmihii dambe arrimahaasi waa uu ka mashquulay mana jirin meelo uu booqday ra-iisul wasaaraha ayaa hadda arrimahaasi si toosa u bilaabay isaga oo booqashadiisii ugu horreysay arrimaha doorashooyinka ku tegay magaalada Barawe waxaana maalmaha soo socda uu tillaabooyin noocaas qaadi doonaa isla markaana uu tegi doonaa magaalooyin kale oo doorashooyinka ka dhacayaan tanna waa mid ka mid ah jawaabaha degdega ah ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble xilligan uu u dirayo waddanka Maraykanka oo ku aadan qaabka ugu macquulsan ee doorashada iyo sida uu diyaarka ugu yahay in doorasho ay ka dhacdo gudaha Soomaaliya odayaasha beesha habargidirna markan waxay sheegeen inay garab taagan yihiin Axmed Cabdi Kaari iyo Qorqor dhaqanka beeshaasi ee dhowaan la doortay ayaa waxay si toosa u caddeeyeen mowqifkooda ku aadan arrimaha ka taagan galmudug waxay sheegeen in ay uu yahay deegaankaasi dowlad goboleedka keliya ee beesha ku leedahay Soomaaliya iyagoo sidoo kale caddeeyay inay garab istaagi doonaan madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug hadal aad u adag ayuu jeediyey gudoomiyaha dhaqanka ee beeshaasi waxa uuna sheegay in xeel iyo hoob ay la garab istaagi doonaan dowlad goboleedka galmudug isla markaana ay cagta marin doonaan haddii culimmada ahlu sunna ay ka tanaasuli waayaan dagaalka xilligan ay wax ku doonayaan waxay sidoo kale ku eedeeyeen wadaadadan aadka u mayalka adag in inta badan ay door bidaan dhiigga daadanaya in ay dhaqaale ku raadiyaan balse xilligan taas aan diyaar loo ahayn
turkiguna waxa uu markan si cara la ugu jawaabay heshiis ay wada galeen faransiiska iyo greek oo ah laba wadan oo waayihi u dambeeyay wadankan turkiga ay ishayeen farans iyo greek ayaa waxa ay ka heshiiyeen arrimo kala duwan iyagoo heshiis rasmi ah saxiixday waxayna kala gateen maraakiib kuwa dagaalka Emmanuel Macronka Faransiiska hoggaamiye ayaana waxa uu si cad u jeexjeexay in heshiisadani ay sii socon doonaan waxay sidoo kale sheegay inay sii xoojin doonaan hoggaaminta iyo himilooyinka difaaca ee midowga Yurub Turkigu xiriir fiican lama laha waddankan Greega oo ay ka wada tirsan yihiin NATO waxa uuna u arkaa taasi inay tahay daandaansi xilligan lagu doonayo dhankiisa waxa uuna sheegay madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan in xiriirka Paris iyo Ankara uu yahay mid aad u wanaagsan balse tallaabooyinka ay qaadayso Faransiisku inay yihiin kuwa aan loo dulqaadan karin Ankarana ay ka bixin doonto jawaab rasmi warka waddanka TV-na waa intaasi nabadgelyo.